inaan anigu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo aan uga soo safray magaalada laascaano si aan markaasi aan ugu yimaado sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhajistay board markaasi ka hadlaya mudane madaxweyne qaabil markaa waxaan la hadlayaa madaxweynayga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn soo celinta iyo dhisidda dowladnimada soomaaliyeed yaan usoo galayaa siyaasadda macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa waa ka baxday wax personal interest ah waa ka baxday marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasadda soo galaan ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan in la dhiso aasaaska marka la dhiso yaa levelkii koowaad imaanaysaa wixii ka dambeeyana maalin walba qof ki yimaada waxbuu ku daraaya laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda waa dhab waa ladinka ilaalin jiray waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan xagee ka soo baxeen waxaan soo ma fahmin meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihaahdo cafis cafiskaasuna waa barnaamij volunteera oo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku waxa inta laysu yimaado waa iscafiya laleeyahay dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax laba daqiiqo iyo saddex daqiiqo laysku cafin karo laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynana ma xalin karo keligiis dowladu ma xalin karto keligeed waxa waaye dhib soo jireen oo shan boqol oo sanna soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxaan haystaa ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa fursad sidaasoo kale waan leeyahay mudane madaxweyne fanolifari kama qodna ma ahan keliya inta fursada heshay way ka badan yihiin kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto iyagoo haddana maxaan ku idhahdaa duruufo badan ku jira haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku idhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto appka haddaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank